waxaa subaxnimadii saaka ahayd magaalada buur dhuube ee gobolka gedo safar ku yimid guddoomiyaha magaalada baar dheere asagoona kasoo kicitimay magaalada muqdisho kuna wajahnaa magaalada baar dheere ee gobolka gedo waxaana garoonka diyaaradaha degmada buur dhuubo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka buur dhuubo guddoomiyaha magaalada mudane xasan maxamed cali xasan yare iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda mudane cabdiraxmaan cabdulaahi cali sambuur ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada buur dhuubo isagoona sheegay inuusan jirin qof laga hor istaagi karo eelaboorka magaalada buur dhuubo qof weliba oo muwaadin soomaaliyeed ahna uu furan yahay haddii uusan dhibaato ku ahayn xagga amniga ayuu yidhi guddoomiyaha magaalada hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa waa sharaf weyn noo amaanta inaan kusoo dhaweyno halkan guddoomiyihii degmada baar dheere cabdow nuur xasan halkan waa garoonka ay dadka u dhisteen inay kasoo dhaweeyaan oo uga soo degaan cid allaaliya ciddii bani aadan muslim iyo gaalba wax ku taraysa buur dhuubo ma aha meel isbaaro taallo ma aha meel dad gruub hogaar u xiran waa garoon frii ah oo loogu talagalay reer buur dhuubo waxay u fasheen wadadaas inay cid kasta kasoo degto loogu talagalay maamulada degmooyinka gobollada iyo dalka guud dhammaantoodna gacan furan baa lagu soo dhaweynayaa cidan ka xiran tahay ma jirto maamulgalo goboleedka jubbaland waxaan rabaa inaan xuso oo dadka u sheego meelaha qaar laleeyahay maamul goboleedka jubbaland ma imaan karaan baa jira maamul goboleedka jubbaland oo la sheegaya aniga iyo cabdow iyo inta nala joogta ah ma aha maxamuud sayid iyo xamuudoobo keliya somad gooni ugu taala ma aha waxaan nahay dhulka jubbaland dadka degan maamulka jubbaland oo hadda xasaanadaha ayaan annaga ka mid ah ugu dambeyn waa kana guddoomiyaha magaalada baar dheere ee gobolka gedo cabdulaahi nuur xasan cadow ugana mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa magaalada buur dhuubo ee gobolka gedo shalay ayuu ilaahay saamaanna soo qaaday oon kasoo baxnay waxaan xalay barinay magaalada muqdisho haddana waxaan ku wajahnay degmada baar dheere waxaan soo marnay degmada buur dhuubo waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada buur dhuubo iyo maamulkiisa iyo bulshadiisa dhammaan siday noo soo dhaweeyeen oo diiran waxaan kaloo nooga mahadcelinayaa iskudayga ay sameeyeen ay ku samaysteen garoonkan ay haddaba uga soo degayaan daawooyinka iyo waxyaabaha maxaan ku irahdaa ee kale oo cunooyinka iyo dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin bini aadanka iyo dadka deegaanka oo hay-adaha samafallada ah iyo dowladda xaggeedaba ay soo gaarsiin karaan iskutashiga wuxuu ka fiican yahay iskutashi la-aanta ayagana waxaan ugu baaqayaa aan ku boorinayaa inay isku sii tashadaan oo sii ballarsadaan garoonkooda annagana waan ka caawin doonaa hadduu ilaahay yidhahdo wixii karaanka annaga ah intaa waxaan ku leeyahay reer buur dhuubo isku tashada gacmaha isqabsada khilaaf iyo maxaan ku irahdaa waxyaaba waa laga soo tegay soomaaliya maanta 27 sane ku dib martay khilaaf iyo urursi iyo hebel xagga maxuu u maray iyo bahalkiga iyo ree hebel waa laga gudbay system dowli ahaa loo socdaa federaal weeye maxaan ku irahdaa barnaamij ka jira soomaaliya dowlad goboleedya ka jiro oo dowladda aqoonsanta dhexo ayagana maxaan ku irahdaa in sidaa loo wada shaqeeyo ayaan ugu baaqayaa aada iyo aad ba u mahadsantihiin waa markii ugu horreysay oo nimaada degmada buur dhuubo ma mahadcelinayaa baaxda saxaafadda oo ayagana mar walba tabiyo wararka maamulada meel walbana gaarsiiyo iyo bulshada cabdulaahi macruuf tv ga caalamiga hisaab magaalada buur dhuubo ee gobolka gedo